15ka bishan aynu ku guda jirno ee April oo ku beegan habeenka ina soo aadan ee Arbacada, laba saac oo habeennimo marka la gaaro ama 8 fiidnimo, dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in gabi ahaanba la xirayo isku socodka iyo goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan, taas oo ka dhigan macna ahaan in laga sii foojigan yahay ama laga ordayo faafitaanka caabuqa COVID-19 ee dunida gacanta ba'an ku haya. Hadda waxaan taaganahay bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Makka Al-Mukarrama. Waxaa si caadi ah u furan maqaayadihii, dadka si caadi ah ayay u soo fiidsi tageen. Waxa ayna maqaayadaha inta badani dadka jooga ay ku sheegayaan in go'aanka dowladda ee ku aadan in dadka guryahooda ay joogaan bandowna ay tahay marka la gaaro 2 ama 8 fiidnimo aanay isku socod jirin ay dadka qaar caqabad ku tahay. Waxaan la kulannay qaybaha kala gedisan ee ganacsatada yaryar ee sida gaarka ah ugu saameynayo bandowga habeenkii oo dowladdu ay soo rogtay marka la gaaro 8 fiidnimo ee 15ka Abriil. Warta waxa la yidhi maad aragtay ilaahu dhoo fuuli badan yahay dhulkayga dhar kaaga filaya. Annagu markaa waxa weeyaan maadaama aan garab raaratan nahay oon u shaqeyno ubad oon mas-uuliyiin nahay ee waxa weeyaan in la naga khafiifiyo culaysyada caynkaasi. Wallaahi saameynta ugu badan waxay ku yeelanaysaa waa maqaaxiyaha. Bulshaduna aad ay ugu xirneed waa maqaaxiyuhu, laakiin saameynta ugu badan anagayna u yeelanaysaa oo kirana la ka rabo oo canshuurna la ka rabo oo shaqaale wax naga rabaan meel aan ganacsiga iskaga dhaafnana ma jiro. Baaqaan ujeedaa dowladda in amarkeeda la yeelo in guriga laiskaaga jiro caafimaadka hadda laga fikirooyo ya oo dhib kale maa jiraa ya ilaahaa ka faal qaaday hadday waa xulin haddana waa xulin waan ku taageersanayaana. Wallaahi dadka oo haddii la waayo laakiin waa ninkan waa inuu aroortii yimaadaa. Adigu aroortii haddaad adeeganin markii bandow soo dhaweeya wax ma helaysi. Marka waa inaad adeegataa casirkii, yaanyadaada iyo rootidaadii waxaa inaad gadataa. Haddii 7 la gaaro meesha waa la isku tumaaya, waa la isku dagaalayaa. Goobtani waxay ka mid tahay goobaha sida gaarka ah bandowga uu u saameyn karo, maadaama xilliyada galabkii wixii ka dambeeyo ganacsigoodan ay dadka macaamiishooda u imaanayaan. Dadka halkan imaanayo waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Inkastoo maamulaha ama dadka halkan ka shaqeeya ay sheegeen in hablay u badan yihiin oo weliba xilligii habeenkii ah wixii cishaha ka sii dambeeya salaadii cisha marka la tugto kadib. Waxaan iibinayna waa cosmetics. Cosmeticskana hablaha waxay iibsadaan casirkii wixii ka dambeeyo, maalintii ma socdaan, laakiin habeenkii ilaa 3 saac ilaa 4 saac aan shaqeynaa. Soo marka haddaada maqrib cisho 2 saac la xiro waxaa imaanayo culays badan. Sida aad taqaaniin cosmeticskana habeenkii waa shaqada. Qaybaha kala gedisan ee dadka waxaa ka mid ah dadka isticmaala gaadiidka yaryar oo loo yaqaano motobajaajka oo ka shaqeeyo magaalada Muqdisho ee 17-keeda degmo xilliga habeenkiiya zaa'id ayay u shaqeeyaan. Saameyn baa naga nagu leeyahay maadaama bajaajleyda habeenkii shaqaystana dad badan baan u shaqeyn jirno. Mujtamaca habeenkii xaroonaya oo guryahooda tegaya, marka dowladda waxaan la xal kara hal la keeno. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.